federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sibriye wax garad ka magaalada Cadaado ayaa iska diiday dhamaan xubnaha guddiga ay sheegeen in aysan matali karin deegaanada maamulka Galmudug wax garadka waxa ay sheegeen in rais wasaare uu ka baxay ballamadii hore ugu ballan qaaday markuu soo booqanayay deegaanada Galmudug odayaasha dhaqanka ayaa kulankooda war saxaafadeed ka soo saaray waxa warbaahinta u akhriyay mid ka mid ah ka qayb galayaashii kulankaasi maanta oo ay taariikhdu tahay afartankii bishii toddobaad 2019 kow gogosha dib u heshiisiinta ay dowladda ka furtay magaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka furtay magaalada Dhuusamareeb waxay beeshu go'aan satay in aanay ka qayb gelin sababtuna waxay tahay madaxda sare ee dowladda ayaa kaga baxday dhammaan ballamihii hore ay u ballan qaaday beesha sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo madaxweynuhuna uu xaqiijiyey in ay tahay golihii baarlamaanku inuu yahay magaalada Cadaado ra'iisul wasaaruhuna uu safarkiisii u ballan qaaday go'aan loo midaysan yahay inuu ka soo saari doono 11 qabiil markii uu sarfayga uu dhammaysto sidaas awgeed uu go'aanka bedelay labo waxaa lagu tuntay lana baabi'iyey dastuurkii qaranka iyo kii Galmudug lagu dhisay kuna ballameen 11 qabiil lana qaatay koox awalba ka soo horjeeday dhismihii Galmudug 2015 dhammaan beelaha Galmudugna kala gaarsiisay dhibaato aan laga heshiin saddex beeshu waxay caddaynaysaa inaanay diidanayn dib u heshiisiin in loo sameeyo beelaha Galmudug waxayse soo jeedinaysaa in ay ka dhacdo meel ammaan ah oo ka madax bannaan gacan kooxeed afar beesha reer Xaaji Saleebaan waxay doonaysaa in doorashada Galmudug ka dhacdo xaruntii baarlamaanka ee madaxweynuhu uu aseeyey lana ee magaalada Cadaado intaas kadib odayaasha dhaqanka ayaa iyaguna cabbiraya dareenkooda ku aadan gogosha dib u heshiisiinta ee taala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud warka ka soo baxay wax garadka ayaa lagu sheegay in aysan ka mid noqon doonin maamulka Galmudug ee uu dhisay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre maadaama aysan ka qancin sida uu wax u wada ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo maxay tahay waxay tahay inay shirkaasi saxaafadeedku lagu ka aqneyseen ama odayaashuba sheegeen in warkoodu ku samaysan yahay kow marka hore madaxweynuhu wuxuu ku baaqay oo afkii wuxuu sheegay oo ku bixiyey war madaxweyne waa dikreete wuxuu bixiyey in baarlamaanku yahay magaalada Cadaado haka waa yimid waxa yimid ra'iisul wasaarihii baa yimid waa ballanay wuxuu nala soo galay reertana ku noolo waa tasharayna waana isku imaanayna wax la goyn karaana ma jiraan reertana ku nool caabudu aqoon tagay wuxuu yidhi reer gabdho quruxo reer toosano waa isku soo noqonayna waana isku imaanayna wuxuu tagay ceelkii la oran jiray xeraale culummadiiye reer diin ku noolo waa isku soo noqonayna waana isku imaanayna hakad intaas markuu yidhi wuxuu tagay Dhuusamareeb markuu habeenna moogaa xeraale habeen salaadii wuxuu ku dhawaaqay meel walba wax walba xawaale go'aankii aan ra'iisul wasaaraha ku wada hadalnay wuxuu ahaa markuu sarfaynka dhammaysto ummadda ogaado cid walba waxay qabto ogaado inuu dib ula laabanayo cid walbana ay ogaanayso wax laga loo dhan yahay oo lagu wada raalli yahay oo la isla og yahay inay noqonayso wixii maanta Galmudug lagu dhisayaa intaa markaan sugaynana waxaan ogaanay inuu ka baxay ra'iisul wasaaruhu ballantaas kooxdii Dhuusamareebeed oo yarayd uu gacanta u geliyey masiirkii iyo maamulkii ummadda Ilsan Muuse Yuusuf Ilsan Degana Aerial TV Cadaado adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo dahab haddaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga ama hawsa goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida